degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa waxa ay ku fadhiday qiyaas ahaan 6 km heerkulka degmadana waa 33 degree degmada Bardale ee gobolka Bay mar aan booqday guud ahaanba aan dhindhindheen ku soo maray bilicda degmada Bardale iyo dib u dhiska ka socda degmada Bardale ee gobolka Bay degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa waxa ay tahay degmo qadiimi ah hase yeeshee waxa ay u baahan tahay guud ahaanba in ay hesho fan kala duwan maadaama ay rigaadiyeen roobabkii fatahada watay ee ku urtay gobolada dalka isla markaana saameyn li xal ay ku yeesheen waxa aan guud ahaanba soo maray suuqa kala duwan ee degmada Bardale ee gobolka Bay waxaana ka socotay dib u dhis aad u ballaran waxa markii aan socdaalkayga dhameystay kadib aan wareysi la yeeshay gudoomiyaha degmada Bardale Maxamed Isaaq Arcase waxaan u iga warbixiyay dib u dhiska ka socda degmada Bardale ee gobolka Bay degmada Bardale oo dhawaantun ku dareeri bilicdii magaalada Diblaha Nagaay horumarka magaalada Elborki saldhiga Haiti kulli meel feelanay mar hayt insha Allah ta'ala uu noo kalmiisan shacabka nool degmada Bardale kulli iska deynay inuu ka degmahan uu qabsanno kasto oo garbalinka baahnaada tabi iyo taas ku mid ah inuu saldhigina isku dhisino Elborki dayactirno bilicdii magaalada Sidimaaradii hadii IGDT ee umba marade master blank oo iska la qaabnaa suubin taasna wali aan namaad musaddaad banka baaqanay wasaaradda dawladda guud ee dibiska iyo marade raqiibaat madan bilicdii magaalada lahanay dhinaca kale gudoomiyaha degmada Bardale Maxamed Isaaq Arcase oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al Shabaab dhibaatooyin badan ay u geysteen deegaanada hoos yimaada degmada Bardale isla markaana ay u baahan yihiin dadyowgaasi in gacmo furan loo helo maadaama ay yihiin dad ka soo qaxay deegaanadii ay ku noolaayeen isla markaana qaxooti ay ku yihiin dowladda degmada Bardale ee gobolka Bay waa sidoo hadalku u dhigay oo diin laawyaalka hay oo dalkii diinta baa ka duulay ee wali dhawaan tuu deegaanka degmada Bardale ee kuwada ana dhibaato oo iyo inta tawar waa shacabkii deegaanka ku noolayaa dhibaatayaha dhibaatadaas oo kumida ee deegaanada toos u yiin ilaa tuu sidii tuu lahaato oo halka buuri ahayn ee shacabka hoojiyay degmada Bardale yaa hadeeri ee deegaanka Morwaraab iyo ilaa walaq ee wali ee iyo deegaanka Morwaraab iyo walaqna wali iyo ku dareereed ee saasato barke marka de dhamaan muddo ku wadi muddo magan ka baaqana dawladda koonfur galbeed iyo dawladda federaalka ba iyo shacabka ta ku hoori deegaanka toosiin oo nimantaas amar diidka kasoo bii iyo kaalmo degdeg ah la deeraa gudoomiye Maxamed Isaaq Arcase ayaa gabagabadii waxa uu baaq u diray bulshada ku dhaqan degmada Bardale ee gobolka Bay iyo bulshada ku nool deegaanada koonfur galbeed Soomaaliya guud ahaanba in la iska celiyo ururka Al Shabaab aysan u baahanayn in afku un lagala hadlo hase yeeshee ay u baahan yihiin in la iska celiyo maadaama ay yihiin dad banaystay dhiigga Islaamka ayuu yiri Maxamed Isaaq Arcase oo gabagabadii TV-ga caalamiga Star TV la hadlayay hubo aad wadaag hubo aan bilaamay wadaagta wadaan hubo aad wadaag aad ka wadaan insha Allah ta'ala dhammaan ciidamadana wali aan ka baaqana iyo marde aan lan kasto oo shabaab kan shabaabta meel ka arno ka dilan lan ka dhalinaha ka wadaan xar oo waalidiinta shabaabta leh roobay suubinno bilaayr aan beenta la baraday oo lan ka unijay shabaabta ah lan ka kala dhibaatay ka fiiray walan dul qaadada korobeen oo isku fiiriyo lan kastaba hal qof oo diin laawe boqol qof isku waala iska fiiri taas waliyo rujo ka dheerade gudaha shacabka koonfur galbeed walan ka baaqanayo ka hanag nimantu la dagaalamaan khaasatan shacabka Bardale oo diyaar garow haya sida nimantu la dagaalamaan fadhi waana la isku reebay insha Allah ta'ala si kasta ay ahaataba degmada Bardale ee gobolka Bay ayaa waxa 60 km dhinac waqooyi ay ka xigtaa magaalo madaxda ku meel gaarku ama maamulka koonfur galbeed Soomaaliya degmada ayaa waxa ay ku taala halbowle waxaana isku xidha Ethiopia iyo Soomaaliya Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV degmada Bardale gobolka Bay